kahowlgalidda shirkadda Maersk Line ee dekedda Muqdisho muddo dheer kadib burburkii hay'adaha dowladda ayaa waxay astaan u tahay horumarka dhaqaale iyo amniga oo ku tallaabsaday qarankeena Soomaaliyeed, iyadoo horey ay ugu howlgali jireen dekedda Muqdisho shirkadaha MSC iyo CMA CGM oo ah shirkadaha ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad ee daabulista konteynarada dunida. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogta ah ugu howlgali doonta dekedda Muqdisho waxay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay si fudud ugu dhoofiyaan dunida dacaladeeda wax soo saarka dalka, kana soo dhoofsadaan badeecadaha dhammaan daafaha dunida si fudud. Maamulka sare ee dekedda Sami Erol ayaa sheegay in shirkadda Alberic ee mar walba dadaal ugu jirto sidii loo horumarin lahaa shaqada ka socota dekedda weyn ee Muqdisho, taasi oo qayb ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka. Albayrak firması olarak samimiyetle Mogadishu limanını geliştirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Mahamed Ahmed waa wakiilka shirkaddan ganacsiga Maersk Line ee xarunteeda Muqdisho, iyo Maxamuud Cabdikariin Gabeere gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa talaabadan ku tilmaamay mid dan u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ganacsatadu soo dhoweynayaan. Maantana aan arkayno in markabkii Maersk aan keenay dekedda Muqdisho. Shirkadaha Maersk iyo Safmarine waa shirkado ka shaqeeya howlaha maraakiibta adduunyada meel waliba ay joogaan, isla markaasna sumcad weyn ayay u soo kordhinaysaa hadday ahaan lahayd ganacsiga Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd ii sheeg dalka iyo dadkaba. Maanta muddo dheer ka bacdina ku guulaystay inay maanta saaka oo bisha 5th January 2019 oo sanadka cusbaa ah inay nala shaqo bilowdo maxaan ku irahdaa shirkadda cusub ee Maraykanka ah ee la yidhaahdo Maersk Line, oo aad ogtihin inay tahay shirkad aada u weyn caalamkana aada looga tixgeliyo oo na dareemi kartid leebalka aan gaarnay awal 4-5 leerar aan lahayn 6 leerarna sii dhaafayn ah waxay ku tusaysaa marka inaan aada u sii kacayna dekeddeennuna ay tahay deked functional oo aada u shaqaynaysa. Wasiir ku-heenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daal ayaa xusay ka howlgelidda dalka shirkadda Maersk Line ee qayb weyn ka qaadan doonto shaqabuurka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhallinyarada inay helaan fursado shaqo. Shirkaddan maxay soo kordhinaysaa shaqo abuur, ay soo kordhinaysaa dhaqaalaha dalka, ay qayb ka qaadanaysaa inay kor u qaado. Marka waxaan leenahay shirkad kasta oo halkan dalka wax ku soo kordhisa waxay qayb ka tahay inay dhaqaalaha kor u qaado, shaqo abuurna qayb ka noqoto, dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ahna ay shaqo ka helaan. Waxaa kaloo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay soo dhoweynta shirkadaha ganacsi ee maalgashanayo dalka isla markaana ku shaqeynayo danaha dalka. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay si shuruud la'aan ah cid kasta oo gacan ka geysanaysa horumarka dalka, ganacsiga dalka horumarinaysa, si shuruud la'aan in loo soo dhoweeyo. Dowladda Soomaaliya taas ayay ballan qaaday, annagana ballanqaadkaas ayaan ku shaqaynaynaa. Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.